daawada yaal waa markii iyo barnaamijka niim haa salaaya todobaad kasta hal mar barnaamijka todobaad kan waxaan ku fiiri doonaa isla markaana ku qaada dhigi doonaa Saudiga iyo Turkiga isku soo dhawaashooda iyo sida Saudiga ay muhiim ugu tahay markan inuu iska caabiyo weerarada guracan eego imaanaya kooxda xuthiyinta iyo dalabka gantaalaha iyo diyaaradaha quman ee dalkaasi laga calmaday Turkiga ee Bayraqdaar Briyo gudambe yadoon waxa jiray horumarro dhinaca diblomaasiyadda oo labada dal ee ugu waaweyn dhinaca quwadda dhaqaalaha iyo tan militaryga ee caalamka Islaamiga dhexmarayay ayaga oo dalka Chad meel ay ka mid tahay ka soo bilowday wada hadaladooda xaldayaasha gobolka ayaa sheegay in arintan ay muhiim u tahay in labada dal ay ka gudbaan ayada oo qolo walba ay qolada kale u baahan tahay dhanka Turkiga hadayno fiirino dhinaca dhaqaalaha aad ayuu ugu tiirsanaa dalka Saudi Arabia wuxuuna Saudiga u dhoofi jiray alaabo kala duwan oo ah noocyada alaabaha guryaha la dhigto oo ay malaayiin iyo malaayiin doolar ay ka heli jireen cuntooyinka dalkaasi Turkiga qaar ka mid ah caanaha iyo sidoo kale iyada oo dad badan oo Saudiyaan ay dalxiis iyo damashaad ay u imaan jireen dalka Turkiga oo xeebihiisu ay yihiin kuwa ugu nadiifsan dunida arrimahaas oo dhan waxa ay dalka Turkiga u soo diri jireen malaayiin doolar oo aad ka jirtay lacagtooda liirada ee liicliicda sidoo kalena waxa labada dal ee ciqaad soo jireen ayay kala hayeen dhinaca badan ayadoo ay dhinacyada ay waxyaalaha ay kala hayeen ilaa xad ay mar gaadhay in Turkigu uu ciimaadna in uu bedelo dalka Mareykanka Turkiga uu noqdo ciidankiisa ciidanka dhinaca sugidda amniga iyo xaqiijinta nidaamka difaaca ee dalkaas ka qayb qaata madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sanadkii 2018 wuxuu sheegay in ay Saudiga wali ka dhursugayaan inuu uga soo jawaabo dalabkooda ku saabsanaa in ay iyagu noqdaan ciidamada ka waabiya cadaawaha gudaha iyo kan dibadda ee dalkaasi u helay. Warfarin weli ayaa ogaatay in sanadkii 2016 dawladda Saudi Arabia iyo dawladda Turkiga ay ka wada hadleen suurtagalnimo saldhigyo military oo Turkigu ku yeesho gudaha dalkaasi iyadoo dalabyadeeda waxyaalaha lagu soo qoray ka mid ahaayeen in dadka boqortooyada ku dhaqan ee Saudiga gaar ahaan dadka markaasi conservative ama dadka hidaha dhinaca diinta islaamka ku dhigan una janjeera ay xataa soo dhaweey doonaan maadaama ay ciidankooda muslimiin yihiin tagna karaan xataa magaalooyinka barakeysan ee Makkah Mukarrama iyo Madiina Munawwara hase yeeshee arinta iyadoo meel wacan marasa ayaa waxay yimid xisadii adkayd ka dhaxfantay dalalka Qatar iyo dalka Saudi Arabia taasoo la sheegay inay Turkigu ayaguna u weecadeen dhinaca Qatar kadib markii halkaas ciidamada difaaca oo ilaa 5 kun gaaray u daabuleen arimahaas ayaa ka qayb qaatay inay dib u dhac aad u weyn ku noqoto qadiyada iyo inay hor u socoto sidoo kale waxaa la sheegay in labada dal ee ciilaaqadkoodu sii xumaaday tan iyo wixii ka dambeeyay dilkii Jamal Qashoqji 2018 dabayaaqadiisii kolkii lagu dilay qosiyada Saudiga oo ku lahaa magaalada Istanbul ee xarunta dhaqaalaha ee dalka Turkiga labada dal ayaa hadalada kolkolo is dhaafsaday hase yeeshee dhawaan wada hadalada dhexmaray dhinacyada ayaa u eekaa kuwa wax badan bedelay dawladda dalka Turkiga maxkamadaha dhawaan waxay diideen in lagu daro eedeynta magaca MBS ama Maxamed bin Salman bin Abdul Aziz waxaana sheegay in san mahuraan hayn wax weyn ay san taraynin cadeymaha la hayo in lagu loro warbixintiisa ay ayay soo saartay ee ahayd inuu si toos ah Maxamed bin Salman u amray dilka Jamal Qashoqji tan iyo 2018 Saudiga waxa toos ugu soo daadanayay gantaalo xoogan oo ay horumarisay dawladda Iran Iran ayaa hubaysa koox xuthiyiinta la yiraahdo milishiyada kuwaasoo si xoogan uga taliya inta badan qaybo waaweyn oo dalka Yemen ka mid ah magaalada caasimadda Sanaa ayaa ka mid ah sidoo kalena waxa ka mid ah dhulka dhinaca Koonfureed ee xuduudda dalkaasi saaran iyagoo gantaalaha harka kaga dhiga maalooyinka waaweyn dhowr jeer waxay waxyeelo waaweyn u geysteen shirkadda Aramco oo ah tan ugu ballaaran ee leh kabayaasha dhaqaale ee dhinaca sabarta adduunka dawladda dalka Saudi Arabia ayaa wax kasta waxay isugu dayday ay ka hortageyso gantaalahaas geed dheer iyo mid gaaban bay u fooshay in diyaaradaha F-16 ka dalka Mareykanka ku hubeyay ay gaaraan goobaha rasmiga ah ee gantaaluhu yaalaan iyo sidoo kale inay baabiiso ama ay ka hortagto gantaalaha ballistic missiles ka Iran ay ku hubaysay koox iyo diyaarada drone-isa oo ismidaaminaha kuwaasoo ku soo daadanaya saacadihii ugu dambeeyay ayaa xataa ka mid ah qasaarihii ugu weynaa oo ka dhashay magaalada Riyadh ee xarunta dalkaasi dhanka kale dalka boqortooyada Saudi Arabia ayaa mar walba waxa dul maraya diyaarado iyo weerar celis iyadoo sidoo kale gantaalaha difaaca ee Mareykanka uu ka iibiyay dalka Saudi Arabia ee mararka qaar kood wax matrayaal noqday arintaas waxay dhalisay in ay Saudiga markale fakaraan dawladda Saudi Arabia waxay hoggaan saaraysay diyaaradaha dagaalka Bayraqtaar TB2 kuwaasoo loo calmaday in ay ayagu yihiin jajabiyayaasha rasmiga iyo baabiyayaasha gantaalaha noocaas oo kale diyaaradahan waxay wataan laserro iyo waliba nuugayaal khatar badan kuwaasoo ogaanaya goobaha rasmiga ah ee yaalaan hubka culus waxaana ay burburin xoogan oo la hubo ku dhufanayaan goobta gantaalaha yalla waxa ay ku soo caan baxeen dagaaladii ka dhacay dalalka Liibiya, Suuriya iyo ki ugu dambeeyay gobolka Nagorno-Karabakh ee dalalka Armenia iyo dalka Azerbaijan. Waa diyaaradihii cirib tiray isla markaana caydhiyay ciidanka cirka ee dalka leeyahay Armenia. Gabi ahaanba wixii ka haray ciidanka cirka ee dalkaasi ayay tirtireen. Waxaana u muuqdeen inay hoobiyeen dhammaan goobihii ay yaaleen hubkii cusla ee Ruushku ku hubeeyay dawladda dalkaasi Armenia si ay uga caabiyaan diyaaradaha dagaalka. Khiyaano dheer iyo waliba farshaxan ayaa labadaba ay diyaarahaasi ku dagaal tagaan, taasoo ka dhigan inay diyaaraddu sida shimbir maleega
ku wareegayso goobta 2-3 jeer kadibna ay hubsanayso inay burburiso goobta iyadoo wax khasaare nafeeda aysan gaarin maadaama diyaaradda aysan cid wadin sidoo kalena waa yartahay inta diyaaradood ee noocaas ee bayraqtar TB2 ee la soo riday ama ma jirto waana waxyaalaha kale ee la yaabka ku noqotay dunida arimaha kale ka daran waxa weeye in diyaaraddu 24 saacadood midiba ay hawada ku jiri karto taasina waxay ka dhigantahay inay tahay madaash mar walba inta gantaalo lagu xiro ayaa dib loo celinaya waxaana halkii diyaaradba ay qaadi karta 10 weerar marka loo eego masaafada labada dal ee Yemen iyo boqortooyada Saudi Arabia isku jira sidoo kale diyaaradan waxay kala haysataa xeelad aad u dheer oo ah fogaanshaha barta ee gantaalka ka soo tuuraso iyo sidoo kale raadar yar oo casri ah oo ku xiran kaasoo sahlaya goobta inay marka hore sawir ka qaado sawiradaas ayaa waxay markiiba u direysa goobta laga hagaayo diyaaradda taasoo amarka siinaysa diyaaraddu inay burburiso isla goobta Saudi-gu waxa uu u baahan yahay kaliya inuu $400 million bixiyo wuxuuna aad iyo aad hubkaasi uga jaban yihiin kuwa Mareykanka u balaayinta dollar kaga gurta Saudi dawladda Saudi Arabia ayaa dhawaan waxay sheegtay in ay tani tahay wax ay ku tilmaantay arrin muhiim u ah hase yeeshee Saudi-gu u diiday inuu si toos ah uga hadlo tafaasiil ka bixiyo tirada rasmiga ah ee bayraqtar TB2 ay ka gadanayaan Turkiya madaxweynaha dalka Turkiga oo toddobaadkii hore hadlayay ayaa sheegay isagu in uu ku kalsoon yahay in cilaaqaadka labada dal uu hagaagi doono sidoo kalena waxa uu markaasi ka hadlay hawlgalka loo yaqaan bandhigga Falcon kaas oo ka soconayay xeebaha badda Mediterranean-ka u dhaxeeyay ciidamada cirka ee dalalka Greece iyo boqortooyada Saudi Arabia arintaas ayuu ku tilmaamay in ay si degan ay uga wada hadli karaan labada dal ee walaalaha wuxuu kaloo sheegay in Saudi-gu ay dalabkooda hayaan ku saabsan bayraqdar TB2 xeelayaasha gobolka dadka daraasa arimaha amniga ee boqortooyada Saudi Arabia waxa ay sheegayaan hadii Saudi-gu u diyaaradahaasi uu helo sidoo kalena ay helaan khibrada dhinaca dagaalamayaasha haga diyaaradda oo tababar heer sare ay sii doonaan dabcan sida la hubo ciidamada dalka Turkigu waxayna sheegayaan xeelayaashu in diyaaradahaasi aysan ahayn kuwa ay ka badbaadi doonaan hoggaamiyaasha Xuthiinta iyo sidoo kale inay ka badbaadaan ayaa la yiri qaar ka mid ah bakhaarada waaweyn ee ku kaydsadaan hubka Iran ay soo daldasho Iran goor si horeysay waxa ay ku tooqday in hubkaasi ay siisay kooxda Xuthiinta aysan ahayn hubki laftiisi balse ay tahay farsamadii haddii taas run noqoto sida Iran ay sheegayso loo raaco waa in la helaa markaas warshadaha hubka lagu sameeyo ee ku yaala gudaha magaalada Sanaa taasoo la hubo in diyaaradda bayraqdar TB2 ay ka takhalusi doonto dhanka kalena dawladda dalka Saudiiga iyo dalka Turkiga waxaa ka dhaxay heshiisyo waaweyn oo goor hore ay wada galeen waxaa ka mid ah wax loo yaqaan isku gudbinta tiknoolajiyada taa macnaheedu waxa weeye in tiknoolajiyada boqortooyada Saudi Arabia ay haysato la geeyo karo gudaha dalka Turkiga si loogu farsameeyo bedelkana sidoo kale Turkiga waxa ku waajibaysaa in tiknoolajiyada ay ka mid yihiin diyaaradaha bayraqdar lagu sameeyo karo gudaha dalkaasi boqortooyada Saudi Arabia taasoo qiimo ahaan u sahlaysa fursadahan kor u qaadas dawladda dalka boqortooyada Saudi Arabia dhawaan waxa ay ansixisay barnaamij club ee barnaamijka 20 sano ee horumarinta hubka hooyo oo ka dhigan in hub gudaha dalka boqortooyada laga soo saaro oo warshadihiisa laga dhaabo gudaha boqortooyada la soo biyo taasi waxay qiimaheeda hoos ilaa xad u dhigi doontaa in hubka faraha badan ee boqortooyadu ay ka gadato dalalka reer galbeedka gaar ahaan dalalka Faransiiska, Britaaniya iyo Mareykanka ay hoos u dhici doonaan amirka dalkaasi Amir Maxamed bin Salman bin Cabdul Aziz Al Saud waxa uu sheegay in ay arrimahan oo dhan ay qayb ka yihiin waxa uu ugu yeeray 2030 vision aragtida 2030 ayaa loo arkaa mid qaarkeed turbabahana qaaday gaar ahaan dhinaca barnaamijka horumarinta ee dhaqaalaha dalka ayaa la furfuray isla markaana waxa uu muuqdaa in dad kale siiyay fursado waaweyn oo ay si xoogan ugu maalgasho karaan dalkooda hooyo iyo xataa kaabayaasha waaweyn ee ka mid ah Iran isagoo hadlayay wasiirka dawladda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Saudi Arabia Adel Al Jaberi ayaa waxa uu sheegay in hubka dalkiisa la dhacayo ay u badan yihiin diyaarada drone-isa aan cid wadin kuwaasoo ismiidaaminaya laguna soo biyay gudaha dalka Iran wuxuuna ku tilmaamay Iran in ay tahay siyaha hubka ugu badan ee kooxda Xuthiinta sidaa daradeedna waxa uu ka digay in dawladda dalka Saudi Arabia aysan gacmaha isi saari doonin hase yeeshee dhinaca Xuthiinta waxay ku anjabayaan in tan iyo inta shacabkooda ay ka dul dhacayaan gantaalaha iyo duqeynta culus ee xulafada Saudiga ayaguna aysan la doonin isla markaana magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi lagu duqeyn doono duqeyn daran intaan ku joojiyo dawadayaal maana Allah.